kusoo Main Public News Connect akhbaaraadkii raadiyaha Main Public ka baxay isbuucii la soo dhaafay. Hello, wanaagsan kusoo dhawaada Main Public News Connect. Anigoo abdiftinaya barnaamijkan idin sidaadihinaya. Haddaba inta aanan ugu gudagelin barnaamijka, waxaa inaga xasuusinaya inaan bilownay barnaamijyo turjuban oo qoraal iyo muuqaal ah, kuwaas oo aad ka heli karto adigoo booqanaya mainpublic.org. xariijin connect waxaad kaloo gujin kartaa qaybtan hoose, wararkaasi oo turjuban oo muuqaalada ah halkaas ayaad ka heli kartaa. Maanta waa Jimco, bisha Febraayo waa 11. Haddaba qodobada ugu waaweyn barnaamijka isbuucan aan idinku hayo daawadayaal waxaa ka mid ah: sida caadiga ah, gobolka Maine ayaa talaadadii soo sheegay inay jiraan kiisas kaloo dheeri ah oo caabuqa la xiriira, kuwaasoo ayagu gaaraya 1,309, iyadoo weliba ay ku jiraan tiradii ugu dambeysay ee maalmihii ugu dambeeyey la soo sheegay. Si kastaba ha ahaatee, gobolka ayaa weli isaguna tacaalaya kiisaska laga helay dadka caabuqa ama kiisaska la helay, sidaas aawgeedna tirada saxda ah lama hayo, iyadoo ay laga yaabo inay jiraan kuwo kale. Haddaba saraakiisha gobolka ayaa talaadadii soo sheegay 12 dhimasho ah oo si toosa ula xiriirta caabuqaasi isla isbuucan gudihiisa lasoo sheegay. Laakiin waxaa ayagu isagu la sheegayaa in ay jiraan arrimo muujinaya in hoos u dhaca xagga tirada ah ay jirto. Tirada dadka loo dhigay isbitaalada gobolka Maine ee caabuqa ayaa markii hore ayadu ahayd 358, iminkase waxay maraysaa 327. Koonfurta Maine, ururada ayagu ay hogaaminayaan dadka soo galootiga ah ayaa ku dadaalaya inay caawiyaan dad tiradoodu ay gaarayso 700 oo ayagu ah dad magangelyadoon ah, kuwaasi oo ku kala nool motelo ku yaala magaaladani Portland. Portland ayaa tan iyo markii ay buuxsantay xarunta dadka gabaadka 2 sano ka hor, waxa ay xarun uga dhigtay ama meel la hooya uga dhigtay moteladani dadka ayagu soo galootiga ahi. Haddaba kooxadan Maine waxaa ka mid ah Maine Immigrant Rights Coalition iyo sidoo kale bulsho weynta reer Congo iyo sidoo kale bulsho weynta reer Angola ee ayagu ku nool gobolkani Maine. Waxaa kooxdani ay ayagu dhawaanahan gaarsiinayeen caawinaad sida cuntada iyo sidoo kale inay weliba geeyaan dadkani meelaha caafimaadka ay u baahan yihiin, iyo sidoo kale kiisaskooda la maamulo iyo adeegyo kale oo fara badan. Haweeneyda loo yaqaano Emilia Franco, oo iyadu ah ku-xigeenka madaxweynaha bulshada reer Angola ee Maine, ayaa sheegtay in shaqada ay noqon karto mid dhib badan sababo la xiriira in aysan haysanin tasiilaadkii ay u baahnaayeen inay ku caawinaan dadkani ayagu soo galootiga ahi. Laakiin ayay sheegtay taasi waxba kama bedelayso dadaalada aanu hayno, ayay weliba waxay ku dartay hadalkeeda iyadoo oranaysa dadkani waxay raadinayaan nolol wanaagsan, waxayna doonayaan inay noqdaan kuwo guuleysta, ane waxaan doonayaa bay tiri inaan caawinadaas qayb ka noqdo. Janet Mills, oo iyadoo ah gudoomiyaha gobolkani Maine, ayaa shaaca ka qaaday sharci cusub kaasoo weliba sare u qaadaya adeegyada daryeelka caruurta ee gobolkani ku nool. Sharcigan ayaa xoojinaya kormeerka xafiiska daryeelka caruurta, waxayna weliba taageero ka helayaan labada xisbi, dimuqraadiga iyo jamhuuriga ee ayagu gobolka jooga. Sharcigani waxaa ku jira in la maalgeliyo tababarka qoyska, sidoo kale tababarka waalidka, iyo sidoo kale barnaamijyo lagu taageerayo dib u midoobida caruurta iyo qoysaskooda. Xafiiska duqa magaalada ee gobolkani ayaa sheegay in qorshahani uu ku kacayo lacag cadadkeedu ay gaarayso ilaa $8 million. Xafiiska Portland ee fursadda dhaqaalaha ayaa isagu u dabaaldegaya dufcaddii ugu horreysay ee xarunta loo yaqaano Natural Health Risk ka qalinjibiyey, oo weliba isbuucii hore ay dhacday qaab muuqaal fogaan arag ah. Barnaamijkani oo loo yaqaano Natural Health Risk ayaa weliba la shaqeynaya qoysaska dadka soo galootiga ahi ee ayagu doorka hogaan soo qaatay, waxayna weliba siinayaan tababaro si ay bulshadooda wax ugu qabtaan. Waxa qalinjibintan sanadkani waxay isku keentay dad ayagu khibrado fara badan leh laga bilaabo adeegyada bulshada iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka. Mid ka mid ah dadkani qalinjibiniyey, magaciis loo yaqaano Yannick Bizama, ayaa sheegay inuu hadda dareemayo inuu diyaar u yahay isagu inuu uga caawino dadka kale adeegyada bulshada inay si wanaagsan u helaan isla magaaladani Portland. Halkani waa Main Public News Connect. Haddaba anigu waa cabdi iftiinaya barnaamijkan idin sidaadihinayey. Waxaan kaa codsanaynaa sida caadiga mar walbaba inaad barnaamijkan
sii qaybiso adigoo fadlan ka heli karaa youtube facebook sidoo kale barta main public org. waxaana weliba ka codsanaynaa inaad iska diiwaangeliso warqadda isbuuclaha ah oo emailkaaga kugu soo dhaceyso, taasoo ay ku jiraan warar xasaasiya weliba muhiim u ah gobolkani main. haddaba aad baa ugu maasan tahay sidaad ugu taxantaa barnaamijkan tan iyo isbuuc dambe. intaan barnaamij midkan lamid aan ku kulmi doono, waanigu cabdiiftin oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Main Public News Connect waxaa suurageliyey taageerada ay bixiyaan shakhsiyaad iyo sidoo kale aas-aasayaal ayagu ku kala sugan dhammaan dacallada gobolkani Main iyo weliba Seaport Credit Union iyo Avesta Housing. waa laba urur oo ay ayagu ka go'an tahay inay isbeddel ka dhex sameeyaan gobolka Main gudihiisa. Seaport Credit Union waxay ku hayaan hab cusub oo xalraads u ah arrimaha la xiriira bangiga iyo taageere ay u hayaan bulshooyinka kala duwan ee gobolka Main. si aad wax badan ugu ogaato, booqo seaportcu.org. waa ay ku mahadsan yihiin bulshooyinka cajiibka ah ee kala duwan taageerada ay u hayaan barnaamijkan. Main Public waxay ku faraxsan tahay in sidoo kale ay iskaashi la sameyso Amjumbo Africa, warsidaha rasmiga ah ee gacansaarka la leh Main Public News Connect.